dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda baarlamaanka federaalka soomaaliya wararka iminka soo dhacaya ayaa sheegaya in gebi ahaanbay xildhibaanmaha salaadii xildhibaano uu hogaaminayo laga celiyay isgoyska dabka isla markaasina gebi ahaanba loo diiday halkaasi ay dhaafaan hase ahaatee wararka soo baxaya ayaa sheegaya qaar kaloo mucaarad ahi oo gudaha ku jiro oon maalin dhaweed la ganaaxin inay mursal u tageen isla markaasina sheegeen in xildhibaanadaas la soo geliyo haddii kale cawaaqib xumo ee ka dhalan doonto maadaama la damacsan yahay muddo kororsi hase ahaatee lama ogo wixii ka soo baxay xildhibaanmaha salaad oo markaas taagan isgoyska dabka ayaa waxa uu yidhi isgoyska dabka ayaa ciidamo farmaajo ka aman qaata hadda nagu hortaagan yihiin aniga iyo xildhibaano kale mas-uuliyadda wixiina soo gaara maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa qaadanaya ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii daqiiqada kadib ayaa iminka waxaan arkaynaa wararka sheegaya inay gebi ahaanba isaga laabteen kuna laabteen hoygooda waxaana la filayaa inay warbaahinta la hadlaan isla markaasina qofka amray iyo sida loo celiyey ee ka warbixiyaan si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa aad u cakiran dabaabaad waaweyn ee ciidamo badan ayaa lagu gooyey isgoysyada iyo jidadka soo gala filla hargeysa si kastaba ha ahaatee lama ogo waxyaabaha ay samayn doonaan xildhibaanadii loo diiday inay gudaha u galaan sidoo kale warbaahinta ayaa la ogolaaday inay si toosa u soo tebiyaan gudaha baarlamaanka federaalka soomaaliya xildhibaano badan ayaa aad u ammaanay oo dhahaya baarlamaanka waa uu soconayaa waa uu shaqaynayaa isla markaasina dhallinyaradii ama 15 xildhibaan ee loo diiday dhib ma lahan meeshoodaas ka joogaan xildhibaanadan kale ayaa matalaya lama oga xaaladda sida ay noqon doonto haddaba isha ayaan ku haynaa wararkii ugu dambeeyey haddii uu ka soo baxo toos ayaa u soo tebin doonaa wararka goosgoos ayay ahaan doonaan fadlan nala joog oo daawo warbixinadii ugu dambeeyey haddii aan dhinaca kale eegno maxay tahay sababta farmaajo 3 jeer ka baajiyay safarada dibadda isla markaasina xilli oo dhacay 8 Febraayo kadib warar hoose aan helayno ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha soomaaliya ee waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo muddo 3 jeer ah laga baajiyay safar uu ku aadi lahaa dalalka eritriya etoobiya wararkaan helayna ayaa tilmaamaya in xubnaha beesha caalamka ay madaxweyne farmaajo ku cadaadiyeen in uu ka baaqdo safar dalka dibaddiisa ah ilaa laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka soomaaliya xogtan oo aan ka helnay ilo wareedyo muhiim ahi oo ka tirsan filla soomaaliya ayaa sheegaysa in qorshaha safarka farmaajo uu ahaa ka qaybgalka heshiis amni oo u dhexeeya dalalka soomaaliya eritriya iyo etoobiya laakiin lagu cadaadiyey in uusan ka bixin dalka ilaa iyo xal laga gaaro muranka doorashooyinka maadaama uusan ahayn madaxweyne sharci ah oo sharciyadii ka dhammaatay heshiiskan ayaa waxaa sidoo kale shalay shaaca ka qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke inkasta oo markii dambe ay beenisay filla soomaaliya warka cumar cabdirashiid uu sax yahay balse beesha caalamka ay cadaadis saartay farmaajo safarka madaxweyne farmaajo ilaa hadda aan laga quusan ayaa lagu sheegay in sidoo kale uu qorshihiisa qayb ka yahay xagaldaacin shirarka muqdisho ka socda ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka soomaaliya iyo khilaafka culus ee u dhexeeya hogaamiyyaasha siyaasadda soomaaliya ilo wareedyo ka tirsan filla soomaaliya oo codsaday inaan la magacaabin ayaa calansida meediya u xaqiijiyey in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo beesha caalamka u sheegay in shirka muhiim u yahay isla markaasina uu rabay inuu asmara tago toddobaadkii hore oo ay wada joogeen madaxda etoobiya iyo eritriya wuxuu mar kale 2 goor isku dayay toddobaadkani inuu aado adisaba ee dalkaas etoobiya taas oo beesha caalamka ay mar kale ka diiday sidaan warkaynay shalay ku sheegnay wakiilada beesha caalamka ayaa aaminsan in haddii uu baxo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ay sidoo kale muqdisho ka tegi doonaan madaxda maamul goboleeda taasi oo wiiqi doonta dadaalada lagu raadinayo heshiiska doorashada farmaajona gebi ahaanba waa sida uu rabo in doorashada iska sii jiitanto isla markaasina kursiga oo isaga sii raaxaysto si kastaba ha ahaatee soomaaliya ama siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dulqaadkii uu ka dhammaaday mana la ogolaan doono in bilaha soo socda uu farmaajo bilaa sharci ku joogo gudaha muqdisho ugu yaraan beesha caalamka iyo mucaaradka ayaa heshiin doona isla markaasina farmaajo ayaa runta loo sheegi doonaa maadaama uu diidan yahay doorasho wax kastana seentada uu kaga istaagan yahay horeyna oo uu diidan yahay inay u socoto wadahadalka iyo doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee lama oga goorta oo dhuumasho ku tagi doono madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo adisaba ama asmara sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya xildhibaanadii mahad salaadii xildhibaano badan oo laga celiyey iyo qaabkii loo celiyey muuqaallo ayaa lasoo dhigayaa baraha bulshada isla markaasina ciidamo aad u tiro badan ayaa celinaya kuna yidhaahdeen waa inaad dib isaga laabataan xaaladda ayaa weli cakiran golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya xildhibaanada gudaha ku jira waxa ay leeyihiin annaga waxna celiyey ma lahan jidka nadiif ayuu ahaa jidkii ma xirno kulamada caadi ayay u socdaan halka xildhibaano kale oo ka badan 15 bannaanka kore lagu celiyey isla markaasina aysan ka soo qayb gelin
cadaalad darro xoogan ayaa ka jirta gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Fadlan la joog oo daawo wararkeenii xiga oo goos-goos ah. Fadlan dib u daawo wararkeenii hore ee calansida media. Daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kulanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wadooyinkii xiran. Hadii aan ku horeyna ciidamada isugu jira harmacad nabad sugid iyo kuwa gada laga keenay shalay galabtii oo lagu magacaabo duufaan ayaa saaka lagu soo daadiyay madaxtooyada iyo agagaarka xarunta Filasoon fil Hargeysa. Goobaha ciidamada la soo dhoobay waxaa ka mid ahay iridda laga galo madaxtooyada sida Sayidka Ceelgaabta iyo tiyaatarka, waxayna ku hubaysan yihiin 4 gaadiidka gaashaaman ahay. Waxaa kale oo ciidamadaasi la geeyay albaabka laga galo Filaha Hargeysa, sidaan hore u sheegnay, oo ay ku taalo xarunta golaha shacabka. Waxaa sidoo kale hoolka shirarka ku sugan ciidamada sida gaarka u tababarnay harmacad, islamarkaasina cabsi weyn laga qaba. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya sawiradii ugu dambeeyay oo goordhoweed laga soo qaaday xarunta golaha shacabka, waxaana ku sugan xildhibaano aad u tira yar iyadoo weli uusan imaan guddoomiyaha golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Inta badan wadooyinka laga soo galo madaxtooyada ayaa gabi ahaanba la xiray. 15 xildhibaan ee loo diiday in ay ka qayb galaan kulanka waxaa sawiradooda gacanta ku haya ciidamada jooga kontaroolada laga soo galo madaxtooyada Filla Hargeysa. Warbaahinta ayaa loo ogolaaday in ay gudaha u galaan xarunta iyagoo sawiro iyo muuqaalo ka duubanaya, islamarkaasina soo tabin doona waxyaabaha halkaasi ka dhaca. Guddoomiye Mursal weli sooma gaarin 15 xildhibaan weli lama oga qaabkii u soo gali doonaan. Hase ahaatee wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doonaa. Farmaajo ayaa gabi ahaanba wadooyinka soo gala iyo ka baxa xeray gabi ahaanba, asigoona ciidamo aad u fara badan ku soo daadiyey. Mursal ayaa ciidamo dheeraada keensaday xarunta baarlamaanka albaabka hore iyo gudaha haddii uu buuq ka dhaco in ay gudaha u soo daataan, isla markaasina xildhibaanada ay wada qabtaan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa aad u cakiran. Dhinaca kale, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa saakay markii uu arkay wadooyinkii in la xiray ciidamo fara badan qoraal soo tuuray. Waxa uu yidhi farmaajo maanta wuxuu wadooyinka u xiray in uu 15 xildhibaan ee golaha shacabka ka celiyo habeenkii iyo maalintii 19 Febraayo. Wuxuu weeraray raggii la tartami lahaa, raggii ay talada kala dhexaysayne naftooda ayay ku aamini waayeen oo hubkooda ayay la soo degeen, xalane way degan yihiin, ayuu yidhi. Kuwaas oo ula jeedo Dani iyo Axmed Madoobe ayaa isku aamini waayay farmaajo, isla markaasina hubkooda ayay iminka ku haystaan, xalane ayagoo iska waardiyeynaya farmaajo. Xigtadiisa iyo saaxiibadiisa sidaas ayayna halyeynimo u arkaan, waana ay ku taageersan yihiin ninkaasi doorasho lala galo ma taallo ee waa in uu dalka xoog ku haystaa ama la iska celiyaa, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, maanta shacabkii Soomaaliyeed ayaa yaaban. Meeshaan ma farmaajo ayaa ka qayb galaya, wadooyinkii ayaa gabi ahaanba la xiray, ciidamo tiro badan oo aad u hubaysan oo tignika gooni wata ayaa la keenay. Farmaajo madaxa waxa uu sii gashtay inuu weli madaxweyne yahay, isla markaasina 4 u dhiman tahay. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab oo mamnuucday tallaalka caabuqa 19 Astara, isla markaasina deegaanadeeda ka mamnuucday maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gacansaarka la leh shabakada argagixisada ee Al-Qaacida, ayaa waxa ay qaadacday tallaalka safmareenka ee halista ee caabuqa 19, gaar ahaan noocaasi iminka Soomaali laga isticmaalo, sida ay ku baahisay saxaafadda dhanka internetka oo ayaga daabacsan, isla markaasina wararkooda soo gudbiya. Xoogaga hubaysan oo war saxaafadeed gaar ah ka soo saaray qadiyadan ayaa rumaysan in tallaalka ay waxyeelladiisu ka badan tahay faa'iidooyinka laga sheegayo, halkii ay ahayd in ay soo saaraan dhaqaatiir ama saynis yahano. Bayaanka dagaalamayaasha ee tallaalka wuxuu ka soo baxay xafiiska siyaasadda iyo waxa ay ugu yeereen wilaayada gobollada dalka. Marka laga reebo in ay cuskato diidmo kooban oo dalal Yurub ahi ay u sameeyeen Al-Shabaab, ayaanan soo bandhigin cadeymo ku saabsan sheegashooyinkooda in tallaalka caabuqa 19 uusan ahayn mid waxtar u leh dadweynaha. Ilaa iyo haatan, mas-uuliyiinta caafimaadka Soomaaliya ayaa weli soo warin waxyeelo dadweynaha ka soo gaartay tallaalka caabuqa 19. Tanina waa xaqiiq mudan in hoosta laga xariiqo, isla markaasina laga dhowrayo qofkii waxyeelo uu ka soo gaaro. Maalmihii ugu horreeyay ee dilaaga caabuqa 19, Al-Shabaab ayaa hoos u dhigtay khatarta caabuqa 19, balse sida la sheegay markii xubno ka tirsan kooxdaasi uu haleelay tiro badanna u geeriyootay, waxay ku baraarugtay halista iyadoo ka soo saartay go'aano culus. Markii hore waxa ay yiraahdeen Al-Shabaab cudurkaasi waa been oo Yurub ayaa laga keenay iyo Ameerika waana been, isla markaasina dadka caadi ah u shaqaystaan. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab ayuu ku dhacay, markii u geeriyoodeenna waa ay xaqiiqsadeen cudurkaani inuu halis yahay. Kadib ayaa amarro kale ka soo saareen oo aamineen cudurkaani inuu yahay dilaa Soomaaliyana uu ku jiro.